بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوره وزر هذا كورس كنان public speaking skills أو أخ هذه الصومالية حرفتها فقار هذا قف وقف وجعل هاي إنه فقار هذا السمية أو كل شيء الله الله أو كل شيء واحد سوجيديو مركا وسكيلز كلها بهاي هاي مهم كأه inaad garanayso xirfadaha fagaare hadalka. Insha Allah kooraskan waxaan idinla wadaagi doonaa outline-kiisa ama marka kooraska uu dhamaado training objectives-ka ardayga si loo baahan yahay inuu helo oo uu concept-ka ka fahmo. Waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo unit-ka ayaan idin soo bandhigi doonaa oo ka kooban yahay kooraskan. Insha Allah waxaad fahmi doontaa ood baran doontaa waxa la yiraahdo public speaking maxaa la yiraahdaa public speaking maxaa la fagaare hadal maxaa la yiraahdaa noocyada fagaare hadal ike generally halkaa waxaa sii hoos gelaya public speaking waxa la yiraahdo why public speaking uu muhiim u yahay types of public speaking noocyada hadalka importance faa'iidada uu leeyahay public speaking inaad public speaking skills aad leedahay ama inaad public speaking skills aad samayn karto muhiimadda ay kuu leedahay shakhsiyan adiga qof ahaantaada waa maxay. Maxaan dhahaynaa effective public speaking. Public speaking waxgalka ah maxaan ku garanaynaa qof kasta waa hadli karaa, waa soo jeedin karaa, laakiin midka aan u baahannahay oo effective-ka ah ee waxgalka ah kee weeye baan dhahay. Soo marka waxaan kuu sheegi doonaa article 1, article 2, article 3 oo loo baahan yahay inaad raacdo markaad diyaarsanayso public speaking si public speaking uu noqdo effective. Qodobka ugu muhiimsan oo dadku ay qof kasta uu hadli karaa laakiin cabsidaa jirta cabsi. Overcoming fear of speaking, sidee cabsida lasaga baabi'iyaa? Markaad dadka soo istaagto, waxaa laga yaabaa inaad erayadii kale ilowdo, waxaa laga yaabaa inaad wixii aad ku hadlaysa aad isu dhexyaaciso, waxaa laga yaabaa inaad bahadli weydo, waxaa laga yaabaa inaad sameyn weydo, waxa la yiraahdo eye contact, inaad dadka fiiriso. Waxyaabahaas oo dhan waa sign of fear, waa calaamadaha baqdinta. Sidee la isaga ilaaliyaa marka? Waa muhiim qodobkaasu. Daadar waxaan fahmi doonaa waxa la yiraahdo stages for writing speech, waxa aad ku hadlaysa oo qoraala sidee loo diyaariyo stages-ka la maro, meelaha laga keeno ayaan kuu sheegi doonaa. Taadar waxaan kuu sheegi doonaa 7 effective methods to open speech, 7 qodob oo hadalka lagu furfurto. Methods to open speech, markaad hadlayso hadal furfurasho waxa la yiraahdaa jira istiftaax, si hadalka loo furfurta. Markaad hadalka furfurato, hadalkii dhamaysto, hadal gunaanad buu leeyahay. Soomaa laftigeeda waxaa muhiim inaad barato conclusion, si hadalka loo soo gabagabeeyaa, ama how to end speech, hadalka sida loo soo dhamaystiraa. Gunaanadka hadalka, dad waxaa arkaysaa si u hadlayn dhahaya khayr baan idiin keenayna dhammaantiin, macasalaama. Taas wrong way, khalad way. Marka how to end the speech, hadalka sida loo soo gunaanado iyo hadalka sida loo furfurto waa albaabada iyo kabixitaanka hadalka. Inaad hadalka furfurato waa albaabka dadka aad ku geliso. Hadalka inaad ka baxdana waa albaabka qanacsanaanta dadka. Iyagoo kuu baahan baa laga yaabaa inay kaa tiga. Taas waa dadka qaar loo yiraahdo ninkaasi hadalka barti ayba barti ubaabu mariyay. Marka muxuu isticmaalaya qofkaas? Marka inaad dhammaas garato furfurashada qodobada 1, 2, 3, 4 hadalka sidee loo soo gunaanado iyo laftigeeda waa muhiim. Kooraskani waa kooras muhiim ah, qof kasta ayuu muhiim u yahay. Haddaad macalin tahay, haddaad arday tahay, haddaad caafimaad barato, haddaad management barato, haddaad tahay qof aan jeclay inuu community ka dhexhadlo maalin unbay ku qabsanaysaa inaad bulsho la hadasho insha Allah. Soo dhawaada kooraska waa diyaar weeye, casharadiisa dhammaystiran baad helaysaa haddii Allah idmo. La soo xiriir macadka insha Allah haddii outline-ka uu ku qanciyay si kooraska casharadiisa lagugu bilaabo. Asalaamu calaykum.